waxaa maanta xabaalaha baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyay labada marxuun marxuun Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Xandulle oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Aaska labada marxuun loo sameeyay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku xigeenkiisa qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaan, waxgarad, waayeel, culimaawdeen iyo qoysaska labada marxuun. Ugu horreynba waxaa tacsiid tiiraanyo la u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo si qoto dheer uga hadlay taariikhda labada marxuun, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqati lmowt. Waxaan joognaa maanta geerida iyo aaska laba marxuun oo dalkan iyo dadkanba wax badan soo qabtay. Allah u xariisto kaana waa Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib qof walow af Soomaali ku hadlaa u garanaya, dowlado badan iyo aqoonyaha badan oo caalamka u garanaya taariikhdiisu leeyahay dhowr qodob oo kala kooban. Dad badan oo waxbaray ayaa dalka wax badan ka taray madaxa ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1906 February markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doona isku dalkana wuxuu ahaa aqoonyahankii ku tariyey waar dib ha loo dhigo raasanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Markii uu shaqeeyey oo magaalada Hargeysa ka ahaa DC 1906 wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee dib jirbiyaha loo sameeyo ee sekretaryada ha dib jirbiyaha sameeyey. Markii booska loo magacaabay u sarkaalka hoose ee xogayaha ka ahaa qaaradii Moosko ee uu qayba ka ahaa safiir kale wuxuu ahaa dadkii diyaariyay daraafkii Cabdirashiid Udooriye ee ciidamada ayna siiya. Kolkii dambena wuxuu yidhi Adisabo oo safiiru ka ahaa safiirkii Adisabo in badan ku reegay oo ahayd markaa colaadda ugu weyn halkii dhex taagay Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan waxaa shalay ku ahdo oo dhan iyo Itoobiya. Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii jabiyay brotokoolkii xabashada boqortooyada ee markay gaar iyo islaam iyo carabba ay u tagaan boqor xeera salaase ay madax hoosu dhugjireen ninkii inagu ahaa diinta yaalay oo golay saddex wadaa laa naxariisto dembiga waa laha dhaafo wixii masaakooda laahu dhaafo inagala laha nagudaba naxariisto ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo soo qarakooda yahay dhammaantood wax naga siiyo kuwa khayr qaba halkooda halkanka ilaahay ahay loo abuuro. Dhalinyarada tahay maqlaysan waxa lahay ragga Cumar Carte iyo Maxamuud iyo Aadan oo maanta isku beegmay noloshoodii Soomaaliland bay u heleen waxaanay ku dhinteen halgankii caafimaad darradii ka soo gaadhay dhammaantood waxa lay ka qaadaa dabkii ay sharciga qaadaan oo Soomaaliland waa ka dhistay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halka u joognaa aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib weyn ilaahay baa weyne oo qaranka Soomaaliland ka baxay iyo marxuum Suldaan Indhacase. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ilaahay naxariis janna ka waraabiyo qaranka Soomaaliland iyo ehelkay ka baxeenna ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiida sii joognaa aaskii sii joognaa Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud Xandulle. Aaskoodi baynu joognaa. Taariikhda waa laga sheekeeyey oo dib loogu noqon maayo waa intaa madaxweynuhu sheegay taariikhdiisa iyo in ka badanba uu leeyahay. Cumar Carte Qaalib waxaa lagu xusuusanayaa waxa weeye wuxuu ahaa halyeey Soomaaliland u dhashay ilaa maalinta mucallinka ahaa ilaa markuu wasiirka ahaa wuxuu ahaa nin haybad leh, kaalay iyo islaam qofkii u tagaaba ka haybadiisto. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa aabahay iyo Suldaan Maxamuud Xandulleba iyo Doctor Aadan oo aniguna si gaara saaxiib ahay in Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantood uu kitaabkooga yemiinta ka siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala uu Jannatul Firdows uu ku mannaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa.